معموين كشقينا لكن لكن ماركي هورابا ما وقتهاي شخو ويرا واسع عنجرت نوادنا واد ودي ما أمر كلا ويدي لكن سدان ميديها أنت الله وعو وما لنا لحفظ لأدو ما نسبت هذا لبوقدو ما نكو بدي عكت العيارة مجرين حدا دد بدو حكو أركان قف ماركي هورا أن هي سنين أكسس فرصة وكل رقاقو وأن وحقبان كرين والله يستي أما عبروس كتيري وهذا فرصة لكو أركان وما سنت حسينو دات كورت ولبقى يبدرت مركز تاني كوميونيكيشن أنا قلنا حي إسبيتال الله ما ملك دين مدة سداس درادي ذا وحكولنا بتحقلين جارة إن وحيابي لكن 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 شغدي إنما هنا كنترول شان ذيك شغدي إنما يا إسبيتال كنترول شان بع حكوش يا منطقة أنا without media ما لقبان كرمي أشغاله without media ولا قبان جري بتأوت ميديا شقوقين كسب على قبضة حق اللي ميدي يجوكتها حتى محاكينا مر لما أوتا ميدي ميدي الأنبا شقاط هرت مجوك سنة سو على قبضة وما على قبضة أنا هدي إلى إيران مجوك سنة لكن محاك حتى كوكو دلي ناقلة شقوقين وحتى كور وميدي والقبضة واجرتها كل ميدي لان القبضة واجرتها كلية حتى ما عن ميدي إلا وعده وشقوقين كالغط حتى أنا قرشها أنا ودنا محاوي إن هذا قد كمدة لوايو بعد انه ودوين كران انه نقدان لامي انترلوج كي بي بي وهدان البركه وهدان وشدعانا وهدان شركه لو دغمد هدان الا برمودو الا حافظه كلي ودمله لامي لغا مدسين انترلوج لغا مدسين امنيغيده ما هاغسنو بليح كمان جيرتو واني هدان هين حسين وما سنتاي انت شيكت بو دغمد هدان قايبه كميدا او انت هدا سو عرب بابدين انترلوج وساريين لامي وكدسيين ماشي هذا اشكتي البرك مساري لا مكيلا لامي انترلوج مكدسيين ورشد انا شركوله ودنا لامي البرك ولا ضيح دغاي اسمه هنا وا سودا دبان وحال رجي دونا ان ما عرفتي اسمي kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo la yeelan doono gudoomiyaha kuxigeenka amniga aan ku simaha gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka Banaadir Axmed Saciid Umar loo yaqaan Axmed Zaki waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee degmadaas iyo sidoo kale shaqada degmada ka socota mar gudoomiyaha soo dhow waqtiga waxa kaga mahadcelinaya waxa diga oranta hodan maalmaha shaqada ka socota gudoomiyahiina waad ogeedo waa ninka saaxibka ahaa maamulka shaqada joojin ku simba liga waran degmada hodan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ري حسين ادي هذا كو مهد علينيا اديق ايو تي فيق اسوائل كنتي ادي هذا وفرح سنحي انا وريس الي يلتان سيدا اقنا ادق مدى هولان تبنكي بيش اكتوبر سند كان ايا وحالي مقعاوي كسيماها قدومي ادق مدى هورينا وحانوها الا بيشي جولاي سندكي هوري قدومي كحينك امني ادق مدى runtii degmada hodan bulshada Soomaaliyeed waxay ka warhayaan shaqooyinka iyo horumarada iyo maaragtay ka socda degmada degmada hodan waxa ka socdo dhismooyin wadooyin ah kuwaas oo maaragtay loo dhisaayo laamiyo iyo interlogyo iyo bulshada adeegyada kala duwan arimaha bulshada loo qabanayo sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay in bulshadu qayba kala duwan ee arrimaha bulshada iyo horumarka laga la shaqeeyo tan iyo markii kusimaha aan noqday sida aad ka wareysaan aad ogtihiin waxaan ka shaqeynay arrimo dhowr ah oo koow ay ka tahay inaan u koor galno xaaladda guud ee amniga degmada anagoo ma aragtay wax wax aan u booqanayna degmooyinka afarta wax ay ka kooban tahay xaafad xaafad aan tageyno tabeelo tabeelo ilaan laan aan u tageyno anagoo umada Soomaaliyeed ku dhaqan bulshada degmada hodan aan u sheegnay in ay maaragtay si gaar ah iska xil saaraan inay amnigooda ka shaqeeyaan ee maamulka degmadan ay la shaqeeyaan anagoo u sheegayno inay kaamirooyinka ay ku xirtaan guriyaasha hortooda ee goobada ganacsi iyo inay gurigooda hortooda ay ku xirtaan leerka maxaa yeelay leerku wuxuu qayb weyn ka qaataa amniga maxaa yeelay guriga haduu leer uusan ku xirneyn hortiisa waxba lagu dili karaa waxba lagu dhici karaa telefoon lagu qaadan karaa dhibaato badan oo umad lagu geysan karaa sidoo kale waxaan u koordinay inaan ilaalino wadooyinkii qarashka iyo waqtiga la galiyay wadooyinkaas iska kaashadeer maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmada waxaan u sheegnay in ma aragtay laami iyo interlog in la dhiso waxa ka qiimo badan ayagoo la dhisay inay ma aragtay nadaafadooda iyo bilicdooda ay ilaaliyaan
laga ilaaliyo in biil uu soo shoko laga ilaaliyo in gawaarida lagu dhaqo anagoo amar iyo maaragtay aan siinayba aan u sheegney in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan halka ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan guriyaasha guriga dhexdiisa qof kasta gurigiisa focus ku saaraa laakiin markuu banaanka imaado wuxuu leeyahay maxaa iga galay waxaan sidoo kale aan qaadnay olole nadaafadeed oo si gaar ah aan ugu sameynay wadnaha wadada wadnaha oo ah wadada ugu weyn oona ah faras magaalaha degmada hodan hodan iyo wadaag wadaday wadaagaan isgooyska gaar ahaan ka sameynay nadaafad xoogan annagoona ganacsatada hareeraha wadooyinku ganacsadaan u sheegnay inay ayagana wax gataan wadadan ay ilaaliyaan aysan qashinka iyo wasaqda iyo balaayada iyo jawaanada aysan kusoo shuban waxaan sidoo kaleeto aan dejinay qorshooyin ah inaan degmada dadka ku nool aan rabnaa horta inaan la kulanno dhageysanno cabashadooda baahiya gaar ay qabaan arrimihii bulshada iyo waxyaabo kaleeto rabnaa inaan ka shaqeyno haddii ilaah ilaah marar badan waxaa kusoo celiseen hodan waa la dhisay magaalay noqotay iyada ugu horeysa degmooyinka wadada maka almukaramana badanaa lasoo bandhigaa wadada maka almukarama hodan kaliya maahan wadajiraa ku jirtaa waaberiyaa ku jirtaa howl wadaag iyo wardhiigle waxaa dhisayna dowlad ma aha dowladii dhexana ma aha gobolka ma aha degmadana ma aha waxaa dhistay ganacsato soomaaliyeed oo daaraha dhistay oo ganacsi ka samaystay oo magaalada hormariya waxyaabaha kale ay gobolka iyo degmada lagu ammaanaa waxaa ka mid a interlogyada xaafad taleex la dhigay iyo laamiyada hodan ma ahan taleex hodan waa degmo weyn degmo xaafadaha kale ee degmada maxaa ka qabata xuseen waa maadsan tahay sidaa sheegta horta waxaa soo carabaawday wadada maka almukarama wadada almukarama waa wado weyn waxayna ka dhexeysaa degmada waaberi iyo hodan laakiin isla maka almukaramadaa sheegta horta waxay ku taallaa degmada hodan macno weynan ugu fadhisaa maxaa yeelay degmada hodan waxaa ku yaallo ganacsiga ugu badan kow iskuullada ugu badan jaamacadaha ugu badan iyo maaragtay ganacsiyada ugu badan degmooyin gobolka banaadir horta waxay ku taallaa degmada hodan degmada hodanna keliya ma ahan taleex sidaa sheegtay banaadir haddaa tagtid wadooyinka ugu badan interlog waa saaran yahay haddii aad dhankan u gudubtid iyo waaxda taleex haddaa tagtid wadooyinka ugu badan interlogi waa saaran ilaa konton wado ilaa konton wado oo kantomeeye ah ayaa interlog laga hilgeliyey haddana qorshaha aan wadno waxaa waaye in hodan wado ka mid ah la waayo bacaad wadooyinka dhan ay noqdaan laamiye interlogyo k b b waa hodan albaraka waa hodan warshada canaa waa hodan shir kale waa degmada hodan ilaa barmuudo ilaa xaafado kale wado ma leh laami lagama dhisin interlog lagama dhisin amnigeeda ma hagaagsano bilic kama jirto waanay hodan ahayn xuseen waa maadsan tahay intaa sheegtaba waa degmada hodan qaybo ka mid ah oo intaa hadda soo carabaabadayna interlogi waa saaran yihiin laamiyo waa ka dhisan yihiin meesha hadda aa sheegtay wadadan laamiga albarako waa la dhagax dhigay dhismaheedana waa socdaa dhawaanna waxaa la rajeyn doonaa in maaragtay dhismihii la dhamaystiro oo bulshadii iyo maamul gobolka banaadirna iska kaashanayo lacagii in lasoo aruuriyo la dhiso wadadaasiitana waa laga shaqeyn doonaa inta kaleetoo sheegtana insha allah waxaan ka shaqeyn doonaa in maaragtay wadooyin loo dhiso interloga loo dhiso amnigoodana laga shaqeeyo hadda marka waxaa oran karnaa degmada hodan ma wada dhisnee waxaa dhisan waaxyaha taleex iyo banaadir yaa wadooyin laga dhisay laamiyo iyo interloga laga dhisoma hodan qeybo kaloo badanaa ka dhimasoma degmada hodan qeybo badan qeybaha ugu badan oo majoritiga wa dhisanta qeybaha kaleetana oo maaragtay soo hartayna dee moogtahay dadku markay shaqo qabanayaan oo maamul ay yihiinna waay ku guda jiraan qorshooyina ugu degan qaar badana hadda qorshahii la dejiyey in laami laga dhiso interlog laga dhiso qaar badanna hadda waa ay socdaan waxaana rajeynaynaa in hodanba laga waayo annaga sideena waxaan ku shaqeynaalaakin ilaa jidka warshadaha ay jirtaa degmada hodan ma dhawaa degmooyinka ugu waaweyn magaalada ka mid taha waxaa hadda aan ka hadlaynana waa maka albukarama ilaa wadada wadnaha in yar udhexeysa waa xataan wada dhisnayn see u dhigi karnaa marka hodan wix inta ugu badnaa waa dhisan xuseen horta waxaan rabaa horta bulshada inaan u sheegno shaqaad marka la qabanaa horta sideedaba wax la yihahdo perfect ma jirto horta waxaan rabnaa annaga waxaa ku shaqeynaa horta aragtida gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duuqa muqdisho gudoomiye yuusuf xuseen jimcaali madaale ee ah aragtida ah dalkaaga ku dhiso hal dollar bulshada ku dhaqan degmada hodan waxaa dhigi karaa waxaa waaye bulshada ugu ilbaxsan horta maxaa yeelay dad xadaari ah oo ilbaxa
ayagaana rabo horta ayaga iyagoo koox ku imaanayo ku dhahayo annaga horteena wax arnaa interrog la saa inaan saaran laami inaan saaran amnigana bilicdan aan ka shaqeyno annaga lacagta isku soo aruurinayna ayaga horta isxilqaan bulshada horta intaa aragtay hadda ashaygiisa lagu dhisay inta kaleeto dhimanna qorshaheeda gobolka banaadirna waa yaalla degmadayna waa taalla waa la dhisaa amnigooda iyo bilicdoodna waa laga shaqeynaa darad waxaa lagu dilay niman dhalinyaraha ganacsata ah midna waa la dhaawacay midna waa la dilay labana waa la dhaawacay maxaa laga qabtay waa maasanta xuseen horta barnaamijkan cameroonka sidaan ognahay waxay maaragtay nacfi badan iyo important u noqotay oo aada loogu riyaaqay in lagu soo qabto horta nimanka cadowga ah oo mar kasta ku dila shacabka soomaaliyeed jidadka iyo maaragtay meel kastaba iyo labo tuugada markasta waa aragtay baraha bulshada taleefanada dhaca dadka dhibaateeya waxyaabo badan u geysta wadada hadda bakaaraha kulligood meel aysan kamera ku xirna ma jirto waana ogtaha markii kow ee laisku dayay in kamera lagu xiro dhibaatooyin badanaa ka dhacay in maaragtay carwo isqabto isku qarxiyaan in maaragtay dad badan oo iska masaakiin oo ganacsata ay meesha ay ku dilaan sideeda waxaa waaneysaa wax markay bilaaw ay yihiin hadda ayagaas isoona key ilaa waxaa kale aysan ku xirnayn hadda laga bilaabay oo lagu qasbay in dee hodan dhan lagu dhammaystiro laakiin dadkii waxay maaragtay dhibaato kala kulmayaan markay bilaabaanba nimankan nabadiidka dhibaata u geysanayaan laakiin waxaa rabnaa shacabka ku dhaqan degmadahooda inaan u sheegno inay dhiiradaan karti muujiyaan haddaydan gudoomiye amnigooda soo karin maxaa ugu qasbaysaan inay kamera xirtaan kuwaanba hadda ay bakaaraha markii kow lagu xiraayo dhibaatooyinkaas waa ay jireen ciidamada hay-ada ammaanka qeybahooda kala duwan waa ka shaqeeyaan amniga hari habeenay u taagan yihiin dadka maaragtay ay dhibaatadaas gaarteen waa ka xun yihiin amnigoodana waa la sugaa kaamerooyinkan waa la dhamaystiraa laakiin wax soo kama wanaagsanaa inta ay markay dad dilaan kadib ciidan la geeni lahaa oo amni la sugi lahaa gudoomiye amnigaa tahay intaad waxyaha kale madaxda ka sareed kaashataan xaafadda la rababa in lagu xiro kaamero soo ma qurux badna in marka hore ciidan la geysi amnidadka loo ilaaliyo marka laga qabanayaba ama kamera lagu xiraa horta ciidan waa joogan meel maaragtay ciidan joogan horta kamera laguma xiro ciidan waa joogaan kamera lagu xiraa nimankan cadowga ahan il ma ilaalis horta waa dad usoo baxay inay dhintaan qof usoo baxay inuu dhintana lama ilaalin karo laakiin boqolkiiba sagaashan ilaa boqolkiiba sideetan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan waxaan uga mahadcelinaa inay ilaaliyaan dadqabka shacabka ku nool degmadahoodan sidaa arkaysidna waxaan ku sheegaa degmada hodan horumarada ka socdo haddii aysan amni jirin waxba lama dhisi lahayn waxba laguma ganacsan lahayn waxaana asal waa kow ah horta amniga yar la haysto oo degmada hodan ka jiro waa maadsanta markii lagaa dhiga kusimaha degmada ilaa hadda waxaad bilowday booqasho waxaad bilowday kormeer waxaad bilowday kulamo dadweyne waxay intaa ka horey laguma arki jirin waa maxay dardarta hadda aad la timid markii gudoomiyaha iyo shaqaynta lagu sameyay waa maadsanta xuseen su-aal muhiim waaye waxaa u maleynaya horta horey waa loo shaqeyn jiray waa u shaqeyn jiray shaqooyinka amniga oo lay egmaday oo gudoomiyihii amniga aan ahaa ku shaqeyn jiray shaqooyin badanne oo amniga lagu sugaayo degmadana waa qabanay laakiin hadda mas-uuliyad gaara ina saaran oo ah maadaama kusimo degmada laga dhigay in maaragtay shaqadii socotay aysan habsan gelin shaqadii socotay lalaba jibaaro oo la kordhiyo oo maaragtay mas-uuliyadda ku daransatana waxaawaaye waxaa imaaneyso in shaqadii kor loo qaado oo la joogtayo sidaasa horta annaga nagu kalifayso in har iyo habeen aan usoo jeedno oo dee waa dareemi kartaa oo maalintii ugu dambeysay aan qabanayn nadaafadda saban xafiiskan ku sugnayn oo maamooyin ka shaqeynalaakiin markii horeba ma ogtahay shaqo weeraan waa socon jirta adna waad waday maamul kalena way wadeen laakiin sidaan meydiyaha inta loo waco oo maalin nadaafad la aado maalin isbitaalada la booqdo maalin kubaddii cagta la ciyaaro ma jirin hadda dad badan waxay ku arkaan qof markii hore aan haysanin access iyo fursad uu ku dhaqdhaqaaqo oo aan wax qaban karin oo la haystay ama caburis ku jiray oo hadda fursad kale ku arka waa maadsanta xuseenow dadku horta waa laba qaybood horta dadka waxaa la yihahdaa positive thinkers dad la yihahdaa jirta horta oo si wanaagsan u fakara dadna waxaa la yihahdaa negative thinkers dadka positive thinkers horta waxaa waaye waa dad dowladnimada yaqaano fahansan shaqada waa aragtida saxda horta abaaraan dadna waa negative thinkers oo waxay abaaraan keliya ma muuqata shaqooyinka la qabanayo waxay fiiriyaan shaqsiyadda qofka iyo waxyaabaha uu
بليش أي فيريا لكن حربنا ضد كاسة حربنا أرتنا أو شغنو مهم مد وحلا أرتشق على سعترت شقدي إبر سعتي يتنهد سعتنا وحربنا لبضة بين يستن استاجنة شعب كأن مسؤولية أنو هنا أنا نهريها بين شقوق كمان هرت أنت سام مهم مدنا هذا مركا وحلا ده هاي إن ما نتي كسم الله قاعد يجوا عاد بالعوضي وريك يا حفيس دينا تكتيد وشغل الكرم بيرتيد وسعتيد وحد يقول الشمهانة ووحش غلا عترفتين تكونت آدي أتك كو أركايا إن أتكفى إن يصير فرصة ده صاحبك شق الجوجين تلوس مين محله كواس وحلاه سيدا هذا الكل يسأل معه شقده سيدا ده أيضا أرتب مسؤولية جارك وسارس قف كمرك مسؤولية جار على سارنا سجى وحلا جربه إنه شقديس أو كصبح قف كشقديس ما أوحلاه شيء جاي ما أوحلاه تلما ما يو النجا نسيدا نبوح النجا جو أنبا إن النجا شقدين انت نلو شيغل انا انان اسحلقانو شقو وناغسن او قرخ بدن او بلشده سوماليدنا اي مرقاتين او كئ كران انان بريتو لاغاسي وناغسن بلشده او تغنا انتان خلك جوم مدوميه صاحبكا اه شقجوجينا لو سميه دغمدو كما اوسن تگين مسك ور قفتان وها هدا اسمينيسا ما تشتان ما ودا حريرتان ا هرت انا مامول انحي دغمد هودن وها كو شقينا واخ ليرادو مامول لمسترن من قدومي دقمدا إلا كونسول كم متك أوه سايب إسكابر قبوة جرا شقوين كوال إسكاب ديت قرايا سيدا ما عرقتي أي أو عرقتين با شقاد ونكسن دقمدا هون كسعت قف كلي اسمه قبان قررت عربنا قف شخصي أه كلي شقاد عرقتين وقروح دبادن ودقمدا كسعت وما لنك استلقبتو كلي ما قبان كرو قف كلي اسمه قبان كرو isku tashi iyo minimo iyo in ma aragtay shaqadii labada qabtay horta ku timid maamulka degmada waa dad arriyabeen iska warqabo isku xiran shaqadana wada jir u qabto xal yiraada gacmo wada jir wax ku qabtaan waa wada jirna shaqooyin qurux badan oo wada jir lagu qabtay oo dhameystiran iyo qorsheyaal iyo shaqooyin kordhinta oo la maamul gobolka banaadir oo xarabna ina ka shaqeyn waa maanta gabagabadii jooga markaa wasoo gabagabeyn doona in la kormeero goob ganacsi ama isbitaal la tago ama garoon kubad cad ciyaar ka socda la tago iskuul la tago waxaan hayno la qabto degmada meelaan miya Hussein horta ma san tahay horta shaqada la qabana horta loo jeedey leedahay markii la tagaayo isbitaal sidaan ognahay shacabka Soomaaliyeed meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka haysto isbitaal korto isbitaalka looma tago kaliya in la booqdo waxaan u tagnaa horta inaan u koor galno xaalad ka jirto isbitaalka shacabka serviceka adeeg ka soo doonanaayaan isbitaalka sidee ay dadka ay adeeg ka soo doonaa sidee horta ula tacaamulaan sidee ula dhaqmaan inta isbitaal aan tagno horta waxaan u sheegnay maamulkooda waan la fadhiisanaa waxaan dhahnay dadka waxay u baahan yihiin in loo naxariisto dadka ayagoo lacag haysta maamul qarkood aan adeeg u filnaysiin horta qof xaaladiisa liidato isbitaalka imaaday waxa laga yaabaa in lacagna haysto in serviceki iyo adeegii intaan loo qabanin oo dhiigbax u dhintay ama waxyaabo kale oo dhintay marka waxaan rabnaa markaan u tageyno waxa waa mas'uuliyadda anagana saaran ee dadka shacabka naga saaran waxaan rabnaa maamulayaasha inaan u sheegno inay shacabkaasi u dhimiriyaan ee u naxariistaan gudoomiye haddii tagtaan isbitaal oo aad tagtaan oo ay noqdaan wax aan wanaagsanayn maxaa ka qaban kartaan wasaaradda caafimaadka ma haydeen agaasinka caafimaadka goolka ma haydeen waxa qaban kartaan maxay waaba ku soo aragtay madhibaad sidaan ognahay horta waa sax qof kasta shaqo leh annaga marka wax soo aragno horta maadaama ay isbitaalada ugu badan degmadahan ay ku yaalaan annaga mas'uuliyadda anaga saaran waxa waaye serviceka ay rabaan inay degmada ka qabsadaan horta dadka ay ka soo doonlaan annaga markastana communication aan naga dhaxay isbitaalada iyo maamulka degmada sidaas daraadeed waxa ku leenaa tixgelin gaar ah in wax yaabi aan laakin shaqadiina ma hayna control shan idinka waxaan shaqadiina ina isbitaalka control shan ba waxa ku sheegay mutaqana shaqada kaliya ma aan horti dadku arkaan isbitaalada iyo goobaha ganacsiga iyo wax kasta oo degmadaas ku yaal anaga mas'uuliyada aan naga saaran madana maamulka degmada sida ay shaqada u wadaan qaabka u qabanaya qaabka u qabanayaan inaan ogaano oo hadii ay
maaragtay shacabka ku dhaqan degmada midkooda maaragtay taagta daran midkooda danyarta ahna inaad message kooda fariintoon ugu gudbin sida wax uu qabtaan waa mas'uuliyad anagana saar iyadoo aan wariye la wadanin oo camera la wadanin oo warbaahinta la soo bandhigin ma la sameyn karmaan inta soo waa moqta media media aad ugu dhex jirtaan dadku waxay u arkeen negative side wax laga fiiri without media ma la qaban karmiya shaqada without media waa la qaban jiray without media shaqooyinkaas waa la qaban jiray haddii la media ay joogta haddii maxaa keenay markaa dema ugu taa media laamba shaqada horta ma joogsanayso waa la qabanaa waa la qaban doonaa hadii ila yiraahdo ma joogsanayso laakiin maxaa hadda ku dhaliyay naqaada shaqooyin oo hadda koor oo media oo la qaban jir waa jirtaa kuwa media laan la qaban jirna waa jirtaa kaliya hadda ma ahan in media in la wacdo oo shaqooyinka la qabto waa maasada gudoomiye reer hodan aad tahay degmada hodan degmadaadii waaye maamulna waa ka tahay nin dhalinyaro reer muqdishona waa tahay degmada markay gudoomiyada shaqa joojinta lagu sameeyey crisis badanaa dhacay social mediaha dadba siyaabo badan u macneeyey inkastoo go-aan dowladeed uu ahaa waxaa saameyna arrintaas dadka inuu saameyn badan dadka badan ku yeeshay maxaa kula talinay reer hodan reer muqdisho fariinta ugu dambeysa horta xuseen waxaa rabaa horta dadka waxaa rabnaa horta inay tixgeliyaan dowladnimada annaga maamulaana madaxda anaga horta na wakiilatay waxay noo igmatay shaqoorta inaan qabano shaqada sideedana qofka marka loo wakiishana shaqadiisa qofka inuu ka adkaado oo shaqo qabtana waa wax horta loo idmaday oo isaga wakiil uu ugu yahay waa horta shacabka ku dhaqan degmadana waa dad bisil ilbax ah fahansan dowladnimada laakiin dadka ma aragtay aragtida kale u fasiraayo ama aragtida kale sheegaan horta aniga sideedaba commentina ma aqriyo waxa dadka sheegayaan ma dabagalo shaqadeeda iyo qof rabo inuu dowladnimada maaragtay wixii ay farayso iyo waxa mudnaanta koowaad u leh iyo shaqooyinka hortabinta u leh iyo qaabka shaqada loo sameynaa focus ka saaraya horta wax macnaana iguma fadhiiso qof eray i dhaho maxaa yeele waxaa la yidhahdaa ribla naasi gaayatun laa tudrak dadkuna inaad raali gelisid waa xaalad aan la gaarayn waxa loo baahanyana waxaa waa ridallah xaalatun laa tutrak ilaahay inaad raali gelisid waa xaalad aan laga tegi karin marka bini aadamkuna ma rabo inaan raali geliyo shaqooyinka waa qabanaynaa bulshada ku dhaqan degmada horna waxaan leenahay aan ka wada shaqeyno amniga iyo bilicda iyo nadaafada iyo howlaha arrimaha bulshada axmed saciid cumar gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada hodan ayuu kaasi ahaa oo maanta marti ku ah studio s o l waxaa ka sheekeysanayna xaalad degmadaasi iyo sidoo kale isbedeladii maamul ee ka dhacay waa maasada gudoomiye eda maasa allah kushukr